سهر هلغان او كاميدا هايد مجاهدين تي جبهدي اسنم دي بحورين تا سومالي لان كوغو ليستي ايا ورايسي غارة سيساي ورباهين تحقوغان او هورين تينا وحان ويدي يسيد ايو عرقتوه اقوانسيغا سومالي لان يهشيسك تاريخيغا اه اي ابي احمد اي موصبيحي عبد الدحمري السلام عليكم ارتقاد بانكو سلام يا ددك بدن ايكو بحران سومال لاندر كحلاش انا قاد بانو سلام يا هورتا وحولي بوقت جيدي مادان هشيس كان انو قوحانو اركا هشيس ماانتا اون باد مودا سومالي لان انا قاد داي وطادي اي بقعد الهي سيي وأنا أقول لك أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن وانا المكان هو أن هذا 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 المكان oo dhalinyarada iyadu ay ku noolaato bal leeyihiin ay xor yihiin oo meel ka shaqeysan karaan nolol ku heli karaan iyagoo meel kale u hanqaltaagin marka waxa weeyaan oo waxaan erey lagu cabiri karin wayahay in dhinaca Soomaaliya arintaasi aad bay uga gilgilatay ilaa iyo saacadii ugu dambeeyay waxa uu socday kulamo kala duwan oo ay arintaasi diirada ku saarayaan sidoo kale waxay u yeedheen safiirki ka joogay wadanka Itoobiya arintaasi sidee bay shacabka reer Soomaaliland u dareemayaan horta sida la socotaba maaha markii uu wareysay safiir soo qaataan waxa jirtay dal uu madaxweynuhu bari tagay oo dalalka Afrika oo ay weligood ilaaqaad ma lahayn safiir ka joogin oo inta xanaaqay ilaahay xiriirkiiba ku geeyay dalka ma xasuusta magaciisa waa dal Afrika ah buu ahaa way sanadka taba waxa jirtay in imaaraadku iyo inoogmay bedelin boo may oran maxay haydayaan itiraaf iyo wax ma oran xiraan waxaan idiin maal gelinaynaa ee ka dabarbara DBY markii la saxay waa ku imaaraadka oo la joogay oo wax siinayay oo caawinayay shadaafaha u laabay ee yidhi naga bax marka waxaad moodaa inaan dadkani Soomaalinimadu ay caqabad ku tahay dadkani Soomaaliba ahayn ayaad moodaa waayo mabay waxaad arkaysaa kii sharay laga sheekeynaya farmaajo oo halku xishoon lahaay oo dhuuman lahaay iyo fahad yaasiinkii halka isqarin lahaayeen ee ummadda ka xishoon lahaayeen bay soo qoraya oo soomaaliya maxay ahayd la kala qaybinaya soomaaliya la boobiya waa nimankii elitariye u geeyay u soo tababarayay inay niman dekedaha qarxiya ta ku taala kismaayo ta ku taala boosaaso iyo tan maxay barbara qarxiya u soo tababarayay ayaa ummaddii isha soo hortaageen ka xishoonay oo ila xalayaan seexan soomaalida ma habadsoon dadkan magaca soomaalida way sheegtaan inay wax kala sheegtaan ba ayaa fiican marka waa qofku markuu xanuunsan ayuu kansar ku dhaco ilaah unba daweyn kara waxa weyn magaca soomaalida baa cudur ku noqday iminkana dee rag baa u taliyey oo halkeedii maray hadday soomaali doonayaan inay soomaali jecel yihiin waa annagii soomaalida jecelayna shalay u tagnay may soomaaliland sii daayaan faraha ka qaadan soomaali lahayn halkii wax ka helayso ayay tegaysaa waana mataasaa maanta u ahayn maxayda marag iyo markhaatima doonba u ah waabay qaylinayaan waxaad soranaysaa subxaana allah talo maxaa ka qarxay ma nukliyeerkii hiroshima iyo nagasaki ayaa ka qarxay muqdisho ka qarxay waad soranaysaa ama dee baraha bulshada ku jiraanba wax kale kama hadlayaan dad wanaagsan way jiraan oo taageeray oo yidhi shalay toole markuu cabdilaahi yuusuf itoobiyaanka keenayay iyo markuu farmaajo dekadaha shan dekadood u saxeexay muxuu ahaa marka dad caqli leh oo garanaya nimankani waxay wadaan way buuxaan laakiin waxa ka baqay wixii aan caqliga lahayn ee dareerkan doonayay maxay ahayd huwantan doonaysa inay Soomaaliland ku magac doonato ay burburiso Soomaaliland hore u burburiyeen dibna uguma soo noqonayaan marka waxaan leeyahay qandhuuftiina dib u liqa waa la idin bartay waa la isbartay allahna idinka shifa waayo calankan waxa ku qoran laa ilaaha illallah muxamedu rasuulullah sida ay Soomaaliland caawa hargeysa iyo khayreeda uga dabaaldegayso ayaa ka dhaba waatahay dadka qaar baa walaac fara badan ka muujinaya heshiiska Addis Ababa ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay sheegayaan in aqoonsiga Soomaaliland ee ay dhaafsanayso 20 kiiloomitir ee badeeda ah aanu caddayn oo aanay Itoobiya ilaa hadda caddayn sidee arrintaasi loo aamini karaa bay kula tahay adiga
horta waxan ku ogahay ee wala wax een nin looga warwara qarankan ma haysto een DP wall way nuus xaxnaa oo dhowr laato sano inuu saaxnaa mid ka deemi raarta tani waxay doonayaan inay ka soo dejistaan ay doonayaan miyey ka deemi seena waxa la yiri madaxweynuhu isagoo fadhiyo prime minister ka fadhka ma afjaynis buu ku hadlay madaxweynuhu ما أفتحي كابو كالي أفصومالي ميالي كالي واضحة ويري ماركا أي أقوان سيغيغا سيحان أيان أنقو أسيحينا ولو أنقوان كاكريني نابويد هلاكين داد بادن با لها عدكاسي والا دول ساري سو موغي داد بادن با وحي لها ين عدكي مدحوينو وكولها وانو كاكريني نا فيديوغا والا دول ساري يا أوريجينال موهين أوريجينال موهين مركز مدحوني لأن مو ميتين إحنا بنك قارن ما يسمى مدحوني مو دنتو سو دربة ما معيو من نمان كان يحل السحر وحشاك سحر قدرن بدك أنتي وح حشاك سبب بطاطي إثيوبيا هذي وحويان والله هذا كده مزيل بالله قبلكو إثيوبيا أكون سبا لغوح لي إنا إنا أكون سبا إنا إنا كثر إنا لبعتن كيو مترو أم حايلين حي هاي ذي بدينا وابين ثارة وبقول لا كم مليون إنه ش حي هاي ذي إن ليش مليون إذا إنه ما صار لي كرت وشر إعدو كوي على ويا لكن وح إلا وده وده أبو الله صحيح محيه صحيح هاليقنا والله هذا القو وحويان والله بدون وإذا ما صحيح أنا لا دي صحيحنا وابين ثارة فهم الحين شو كان ماله بري معايا een magaalada Hargeysa iminka waxa ka socda dabaaldegyo waxad ka mid tahay mujaahidiinta Soomaaliland u soo halgamay een sidee ayaad u aragtaa Soomaaliland oo maanta 2024 aqoonsi heshay wallahi wallahi wax loo dhigaa ma jiraan waayo dadkeenu waxay u oomay yihiin ay u haraadeen yihiin een maxay haydeen in la aqoonsaday adduunka ka mid noqdaa waxlaaniina ma hayso adduunyaaniina ma hayso laakiin in caalamka ka mid noqono waayo kursiga maanta qaramada midoobay ay ku fadhido Soomaaliya waa kursigeeni waayo anaga xarimada ka hor qaadanay inaga la inaga hor aqoonsaday laakiin Soomaali jacayl bay noogu tagna marka waxaynu garanaynaa qiimaha ay xurriyadu leedahay baynu garanaynaa marka waxay haydeen wax loo dhigay iyo waxaan hadal ku soo koobi kara maaha hadda baldigan hanna fisaan waan farxad bay u tahay dalkoodii loo aqoonsaday adduunyo kale bay uga baahan yihiin waxba uga baahna adduunyaduna xuwaadka waxway kala tiraysataa in marka wixii la wada wadaagayay si waadaxa loo maxay haydeen baaleeyo Itoobiya way ku dhacda yeelatay waxay tidhi anna waan idin aqoonsanayaa idana intaa iga kireeya wax weyaan wax loo dhigaa ma jiro mid baa ma soo qaadanayo ma ka yiri dalkaaba waa la aqoonsaday dalka kale xamar jooga dalka kalena waa la aqoonsaday waxna haddana ma hayaan adeer wax ka muhiimsan ma jiro dadkan waxba way wax weyaan dustida gunteeday murdinayaan nacantii wax leeyahay wixii xumaanay kugu sheegi karayeen ayay doonayaan kugu sheegaan waayahay dhalinyarada Soomaaliland qaarkood oo heshiiskan ka falceliyey ayaa waxay sheegeen inagoo gabagabadii wareysigeena ku sii dhow in marka ay u joogsato in Muqdisho iyo Addis Ababa mid uu laga xukumo ay dooranayaan in Addis Ababa laga xukumo aragtida miyad la qabtaa horta qofka maxaa haydeen qofka aan jiritaanka iyo shakhsinimadaada ogoleyn meel wal oo kala dhaantamoodu tagaysa Itoobiya boqolkiiba boqol bay dhaantaa laakiin haddana waxa weeyaan qaranimadoodii baa ka qiimo badan ka ay Soomaaliya sheegayso iyo maxay haydeen iyo jiritaankeedii baa ka qiimo badan Soomaaliya maanta halkay hambalyeyn lahaayeen Soomaaliland ayay makaroofan waaday waxaabad moodayba dad hurday ma aragta baalka Frankfurtka la yiraa ma aragta Frankfurt waxbu falaa hadduu falaa xaggiisa dambe ma eego waa wada Frankfurt waxaad moodaa god inay madaxa kula wada jireen oo waxbay soo wada daadinayaan aanad garanayn Soomaalida dadkani meena diida la socon maana baraha bulshada la socon marka Frankfurt kibayna inagu soo wada maxay godkii soo wada galay waxay dooreen ha faran laakiin dhalinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay hambal yaban leeyahay aqoonsigana xaalad qalbashar ka haya ilaahay ba haya calanka tawxiidku ku qoray ilaahay waa ilaashanaya iyo ummadiisa inta jecel
مركز وح لو جبقة هذي راتي ما شرتو أنا تاسع نسنا وتهاي دا وديال تاسنا وحاي هيد سهر هلجن أو ستة سخط كتليفون كإيجا ورميسي مجال ده هرجيسة عاصمة الصومالية.